waa midayo wacdaro aan hore loo arag ka dhigay duleedka magaalada Buurami ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiye Badmaax iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Buurami duleedkeeda iyadoo aanay u kala harin shacabka gobolka Awdal. Hoggaamiyahan aan turunturada siyaasadda iyo seermaseegtadeeda aqoon oo hoggaaminaya urur siyaasadeedka ka turjumaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliland ayaa berrito wadcara ka dhigi doona magaalada Buurami ee xarunta gobolka Awdal. Waxana uu noqonayaa urur siyaasadeedkii ugu taageerada iyo tusmada badnaa intii ay Soomaaliland jirtay ee magaalada Buurami sidaasi oo kale aan loogu kala harin. Soo dhaweynta uu kala kulmay xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay muujinaysaa inuu noqon doono mid ka mid ah xisbiyada Soomaaliland majaraha u qaban doona. Gudoomiye Cismaan Maxamed Badmaax iyo gudoomiye ku xigeenka urur siyaasadeedka midayo oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ugu baaqeen taageerayaasha gobolka Awdal inay maalinta berrita 9ka subaxnimo taageerayaasha midayee iska xaadiriyaan xafiiska midayee uu ku leeyahay magaalada Buurami, kaasi oo ku xiga xafiiska bara saabka ee gobolka Awdal. Runtii ah hoggaamiye runtii aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliland ay ka wada dhareegsan tahay taariikhdiisa, hoggaamiye da'yar oo dhalinyaro ah, hoggaamiye daacad ah, hoggaamiye ku suntan midnimada Soomaaliland iyo wanaageega, kaasaanu maanta halka iyo bacadka saacadda maanta ay tahay labadii iyo barkii duhurnimo hadaan dhaafsanayn saddexdii ahaynba aanu u taaganahay aanu ku soo dhaweyno isagoo gudoomiyuhu u socda magaalada Buurama ee caasimadda gobolka Awdal. Gudoomiyuhu saad wadoogtiin wuxuu u socdaa oo socdaalkiisu maanta wuxuu yahay u daaran yahay in waxa weeye uu iba furo ama uu ka noqdo gudoomiyuhu uu hormuud u noqdo hawsha maanta aynu ognahay inay dhacayso Khamiistii Jimcaha oo weliba Jimcaha ee madax tirsigu yahay oo ah hawshii ururada ee madax taabashada. Taasi oo runtii gudoomiyaha oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeed ka midaya uu maalin ka hor u yimid inuu bulshadiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa la kulmo, hadday haween yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, isla markaana gudoomiyuhu uu ka dhaadhiciyo waxa uu damacsan yahay, waxa uu socdo isagoo ka iibinaya siyaasadda urur ka midaya. Aniga oo xogayihii guud ee urur siyaasadeed ka midaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynii ka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharaf sare ee wanaagga leh ee deegaan garay cawl waqtiga aynu taagannay milicdu nashadaysaa u taagan tihiin inaad soo dhaweysaan gudoomiyihiina qiimaha badan Cismaan Badmaax, oo runtii aan aaminsannahay haddii uu berri ka maalin hoggaan ka noqdo dalka oo Soomaaliland uu qabsado in mustaqbalka Soomaaliland gebi ahaanba wax badan iska bedeli doono. Waynu ognahay dalkeenna yacnii siyaasadiisa marxaladihiisa 30 sano aynu jirno alxamdulilah amni waynu haysanaa, laakiin horumarkii aynu u baahnayn weli maynaan gaarin. Wax badan baa inaga qabya ah. Waa hoggaamiyihii keeni lahaa Soomaaliland inay la mid noqoto dalalka caalamka maanta waynu ognahay halkay dunidu taagan tahay iyo halkaynu maanta taagannahay. Waxaan aaminsanahay insha allahu ilaahay inoo suurto gelinayaa 80 jiradii hadda kabacdiina xukumi jiray waqtigii ay nasan lahaayeen in la gaaray waqtigii dhalinyaradu ay tirinayeen ayaa la joogaa ee hoggaamiyaha Cismaan oo kale ee hoggaamiyaha Cismaan oo kale ummaddiisa hoggaamin lahaa odayaasha waaweyna waddanka u soo halgamay qiimaha lana waxaan leenahay noo nasto oo idinku haddaad amnigii iyo dalkii dib noogu xoreysaan annaguna horumarkiisi baan laga bilaabo maanta ka shaqaynaayo halkuu taagaya baanu hore uga sii wadaynaa baan leenahay anigoo ku dheeraanaya hadalka oo milicdu aynaay soo qoraxdu ay taagan tahay soo tahay maanta inaanu soo dhaweyno ururka mideeye oonu ku soo dhaweyno magaaladii Buurama oo ka bilaabmaya madax tirsiga 1000 qof ee ugu horreeya anigu waxaan ku jiraa dadka fikir ahaan la dhacsan maaragtay fikirka hoggaamiyuhu wado ee cusub ee uu ku aasaasay ururkani. Insha allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo ururkani uu ka mid noqdo xisbiyada soo baxaya insha allah. Waa bilow weeyaan, waan dadaalaynaa, waa nin karti iyo aqoon leh, waa nin cusub, waa nin maaragtay beejkiisuna nadiif yahay. Waxaan leenahay gobolka Awdal ku soo dhow gudoomi, waxaan horta si kaliya laaba oo kalgacal ku jiro ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha iyo shicibkii gobolkii gobonimada, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta, gobolkii garashada badnaa, sida kalgacal kale ee wadaniyadda leh ee ay iigu soo dhaweeyeen. Waxaan qiyaasi kara maaha shucuurteedu maanta, waxaan dareemayaa shucuur aad u sarreysa wanaagga iyo kalgacalka idinka muuqda
iyo sida wanaagsan ee ugu soo ajibteen in naga hortimaadaan deegaanka Goray Cawl mahadnaq aan la koobi karin ayaan idin soo jeedinayaa een taariikhda gobolka Awdal uma baahna in la xuso waxa weeye waa marxaatimo doonto gobolka Awdal wuxuu ku suntan yahay xadaarad wuxuu ku suntan yahay ilbaxnimo wuxuu ku suntan yahay gobolkani waa halkii muassaska ka ahayd ama lagu aasaasay nabadii Soomaaliland 1983kii axdi qarameedkii oo markii dambe uriyay in uu dastuur dhaxalgali wadankan u suurto galo waxa Soomaaliland soo martay marxalada badan madaxweynihii ugu horeeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali markii uu 2 sano dhameystay boorama la isugu yimi deegaanada iyo qoomiyadaha iyo beelaha degan ay ku heshiyeen halka waxaan xusi doonaa inay ahayd halkii lagu unkay boorame iyo gobolka Awdal inay Soomaaliland maanta jirtaa ay noqoto qaran taabagala waxa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal markuu wadankan sharcigiisa iyo dastuurkiisa dibadda u taagay waxa ka dhashay in aynu hanano dimuqraadiyad codad lagu dhiibanayo xor iyo xalaala halka waxa ka soo baxay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland si dimuqraadiyad u doorato mudane daahir riyaal kaahin madaxweynaha soo ku suntana in uu ku daadahayay Soomaaliland kuna hoggaamiyay dimuqraadiyad aan lahayn iskhilaaf iyo iska hor imaad markii dambana ku wareejiyay madaxweynaheennii aynu garanaynay Mujaahid Axmed Maxamuud Maxamuud Siiraanyo halkaasoo ay ku kala qaateen waxa la yiraahdaa transfer of power ama xil wareejin imkana aynu harsanayno dowlad ku timi hab dimuqraadiya oo cod hal cod ah oo xalaal xor iyo xalaala waxaan maanta halkan doonayaa inaan si kooban u sheego mideeyo waxa weeye ururada kamida waxase uu kaga duwan yahay waxa weeye halku dhaygayagu waxa weeye qaran mideysan maxaa keena quluub mideysan qaran mideysan waxa keena dad midaysan waxa keena quluub midaysan shacabiga Soomaaliland waa dad ehela waa dad ab iyo ooda waa dad wixii soo ah lixda gobol dadka degaa waa dad aad oranayso maanta way ugu nasiib badan yihiin qoomiyadaha caalamka ku nool waa dad isu ehela marka aad aragto qaran isu ehelana waxa inagu waajiba inaynu ilaashano midnimadeena qulubteena midaysan oo aynu u diyaar garowno in aynu wadankan ku hagaamino mabaadii maguuraana oo ah inaynu isku duubnaano waxaanu keeni doonaa miday uu keeni doonaa dad u shaqeeya oo u adeega qarankan waxaanu keeni doonaa in aanu keeno dad iyo aqoonyahan dhaqaalaha kobciya waxaanu keeni doonaa shaqo la'aanta iyo dhibaatada faqriga waddankan hareeyay in aanu u halganno waddankan una adeegno si wax soo saar u yeesho muwaadinka Soomaaliland uu helo baahiisa wax dayactira intaasan maanta aan kaga baxayo khudbadda ee dambe baritoolaan u dhiganayaa waxaan idin ka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida waqtigan adag ee ay cadceedu kulushahay kal iyo labaan idinka mahadnaqayaa waan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.